runtii xaaladda abaar ee baahsan ee dhammaanteen aad taabannay waa mid aynu war badan ka hayno, waana mid runtii dalka si baahsan u taabatay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii abaartu aanay ku horreysay garabsiirona waa waxaan kaloo niyadnaa ku darayaa un in gobolka Saaxil ay abaartu soo gaadhay, gaar ahaan tuulooyinka ku teelsan xeebta oo iyagu u dheer dhulka kale inay yihiin dhul aada u kulul oo iyagu aan marnaba u adkaysan karayn biyola'aanta. Runtii aan waxaan halkan soo jeedinayaa un saddex qodob oo kooban. Marka hore, xildhibaanada kalena waan ku raacsanahay Ilaahay inaynu barayno oo runtii Ilaahay un baa inaga dulqaadi karaa, aynu ducaa badan ducaysano oo runtii masaajidada aada looga duceeyo oo aynu dadka u ducayno. Runtii guddoomiyahan, waxaan soo jeedin lahaa inaad magacaawdo arco committee u gaara abaarta, oo guddi innagu aynu iska leenahay oo abaarta u gaara aynu magacaawno, taasoo la shaqaysa guddida xukuumadda iyo cid kaloo arrinta abaaraha ka shaqaynaysa. Marka intaynu innagu ku biiri lahayn guddida abaara ee xukuumadda, waxaan soo jeedin lahaa innagu inaynu guddi gaar ah oo runtii weliba aan ku talin lahaa inay business committee-gu ay u bataan, maadaama iyagu ay matalaan golaha. Waxaan halkaa ku darayaa inaynu baaq gaar ah u dirno dadka tunka weyn leh ee jooga dalkeenna, sida shirkadda DP World, oo aynu u dirno inay si active ah amba si xoog ah uga qayb qaadato inay abaarta wax u soo goyso runtii, oo ay muxuu ahaa halkaa gacan weyn ay ka qaadato. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, maadaama abaartu weli ay marayso waqtigii looga bartay waqti ka soo horreeya, aynu maanta ku jirno bishii labaad, haddii aw Ilaahay aanu raxmaadkiisa ayna siin weyn ku ducaysanaynaayo ay kasii kullaan karto, waxaan soo jeedin lahaanu in mashaariicda horumarka ah ee dalkeenna ka socda si tabereeriya loo hakiyo, si haddii aynu lacagta mashaariicda horumarka u baahanno inaynu dadkeenna ku samata bixinno, aynu iyaga xaggeeda u jeedino, oo hadday dadkiiba leedaan waxba tarimayso mashaariic horumar oo badan aynu samayno. Runtii talaan mar horena aan soo jeediyey, imigana aan ku celinayo, ayaan ku dari lahaa, oo ah halkan maalintii dhaweyday muxuu wadamada doorashada inaga taageera waxay yidhaahdeen lacagtii doorashadu waa diyaar, waxa muhiimada noqon mayso golaha halkii milyan ee dollar ee uu ansixiyey doorashada. Waxaan soo jeedinayaa halkan milyan inaynu ka daba tagno siduu u dhan yahayna abaaraha aynu u soo celinno. Marnaba macquul maaha dadka halkaa maraya oo haraad u dhimanaya inaynu inaguna lacag doorasho aynu ka sheekayno. Marka halkaa milyan inaynu dib u soo celinno. Taladeed waxaan ku daray oo kale, waddamada inala saaxiibka sida Imaaraadka iyo Taiwan inaynu baaq degdega siino, oo iyagu inaga soo horreeyaan waddamada kale caalamka sida ugu dhaqsiyaha badan leh xiriirka inaga dhexeeya inagu uga faa'iidaysanayna ay dadka caawinimo degdega ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan ku soo koobayaa taladeeda mid iyadu waqtiga dheer inaga caawi doota abaaraha. Runtii mar walba waxaynu bixinaa mashaariic, waxaynu qodnaa ceelal. Waxaan runtii aan u arkaa inay ka muhiimsan tahay halkaynu ceelasha ka qodayno inaynu dawladdu soo iibsato riigagii qodaya ceelasha, oo haddaynu shan riig oo Soomaaliland u gaara aynu soo iibsano oo riigiiba labaatan ceel inoo qodo sannadkii, waxay noqonaysaa arrin waqtiga dambe shidaalku keliya aynu iska bixinno. Marka aynu ceelal badan oo dhaadheer aynu qodan karno, runtii intaan ogahay mishiinka riiga ee ceelasha dhaadheer qoda 200 ilaa 300 kun oo dollar ayuu ku kacayaa. Marka haddaynu soo iibsano shan riig, waxay inaga caawin doontaa waqtiga dheer inaynu ceelal badan helno oo meelaha abaaruhu ay ku kulul yihiin aynu biyaha dhulka hoose u soo saarno. Mudane guddoomiye mudanayaal, sidaad ogsoon tihiin in muddaaba waxaa dalka ka jiray xaalad aada u adag oo abaareed. Xaaladdaasi waxay saamaysay dadka iyo dunyada labadaba. Sababta ugu weyn ee abaarta waqtigan keentay waxa weeyaan roobkii dayrta oo aan meelo badan ka diin. Waxaa kaloo jiray gugii hore oo isaga laftirkiisu aan si weyn u diin, ama roobab waaweyn oo mahiigaanhi aanay diin. Taasina waxay iyadoo ay keentay saameyntii gugii hore oo yaraa, waxay keentay in dayrtina dhulkii aanay helin. Runtii waxa weeyaan meelo badanina, balliyo badan iyo baraago badanina aanay biyaysmin, maadaama aynu ognahay dhulkeenu inta ugu badan inuu yahay dhul ay
runtii baraagaha iyo dhulkan ka hadlaya waxa weeyaan waa dhulka tawka weeya ama dhulka aadka ugu badan tahay marka abaarto gaar ahaan gobolka Togdheer oo kale aan anigu xog badan ka hayo maadaama markaa barkadihii aanay biyo gelin waxay keentay in dhulkii koobnaa ee deyrto ay heshay in la isugu hayaabo oo dadku isugu tagaan taasina dabeedna markii ay dadkii dhulkaa ku guureen ay sababtay in ay biyihii iyo baadkii labaduba yaraadaan waqtigani marka aynu ku jirno midana guddoomiye mudanayaal meeshii deyrto heshay ay ka dacday iyo halkii aanay ka diina waa isku mid xaaladooduna maanta waa xaalad isku mida weeyaan sidoo kale dadkaasi dowlad ahaan arrintii ay u qalmayeen ama waxqabadkii ay u qalmayeen may helin way jiraan iminka inay meelaha qaar la gaadhsiiyo booyadbooyad biyaah oo guddiga abaaruhu ay abaabuleen lana sii mariyo gobolka laakiin xaaladda meesha taalla ma aha xaalad ay kafeynayso waxaa laga yaabaa magaalo markay tagaan booyad biyaa la geeyo ee dadkii iyo xoolihii labaduba ay joogaan in aanay haba yaraatee waxba ka tarin isla markaana booyadda iyadoo saaran guudkeeda shirkaama lagu kala shubto mudane guddoomiye mudanayaal xaaladdaas baa jirta waddanka ka jirta waad og tihiinoo waxaad ku maqasheen in dadna ku geeriyoodeen sida gobolka soor oo kale arrintaa adag ee waddanka ka jirta ilaa iminkana aynu ognahay gudmadka socdaa uu yar yahay waxaynu sidaa aynu maanta maadaama aynu golaha isugu nimi oo ay arrintaa goluhu maanta uu fadhi gaara u sameeyey abaaraha in xaaladda lagaga hadlo kow waxaan marka hore mudane guddoomiye mudanayaal soo jeedinayaa in mudanayaasha golaha wakiiladu ay isgarab taagaan bulshada oo ay taageeraan isla markaana ay abaarta daran ee waddan kaga jirta aawadood maadaamay shacabkiina soo doortay yihiin in mudanayaasha golaha wakiiladu ay muddada abaartaasi jirto oo laga yaabo ilaa laba bilood saddex bilood soconaysa in waxa ugu horeeya horta innagu aynu iska bilowno oo mushaarkeenna aynu u goyno muddada ay abaartu jirto sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xukuumadda Soomaaliland ay la timaado qorshe abaabulan oo aan dib u dhac lahayn oo lagu gaadhsiinayo gurmad degdeg ah dadka tabaalaysan gurmadkaasoo ah gurmad ay u qalmaan dadkeena tabaalaysan sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in guddiga abaaraha golaha looga yeedho oo runtii aan u arko inay gaabis weyn ay ku jiraan iyo isla meeraysi iyo shirar aan macno weyn lahayn oo waxba inta badan ka soo bixin waxaan qabaa in oo aan soo jeedinayaa in golaha looga yeedho guddiga abaaraha isla markaana lagaga xog waraysto xaaladdan aynu ka hadlayno sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in qurbajoogta Soomaaliland ay qayb weyn ka qaataan gurmadka degdega ah si loogu fidiyo oo loo samatabixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaan sidoo kale soo jeedinayaa in hay-adaha qaaraan bixiyaasha ahi ay qayb ka qaataan gurmadka lagu tabataabinayo shacabka tabaalaysan sidoo kale ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa maadaama ay xaaladda abaartu tahay mid sanad walba soo noqnoqota isla markaana sanadkii ama labadii sanaba mar timaada si aynu xal waara uga gaadhno in golahani maadaamuu yahay golihii qaranka isla markaana ummaddu wax ku qabsan karto iskaashi iyo in gamaca la isqabsado in laga miisaaniyadaha soo socda golaha wakiiladu maadaama xaq u leeyahay arrimaha miisaaniyadda in bajet loogu talagalo arrintaas waxa weeyaan haddii ay xukuumadaha iyo
qaybta fulinta ee u qaabilsan arinta runtii inay arinta fulinta u qaabilsan maadaama ay ku guul dareysteen oo muddadii dheereed ee Soomaaliland jirtay marnaba lagu guuleysan waayay in biyaha la qabto isla markaana biyaha hoosta dhulka hoostooda ku jira la la soo saaro in arinta golaha miisaaniyadu qoondeeyo oo miisaaniyadaasi ay noqoto mid iyadoo ay fulinayaan hay'adaha ku shaqada lahayd in arinta ay xil weyn iska saarno isla markaana sanadba wixii la awoodo loogu gooyo si aynu mustaqbalka abaarahan soo noqnoqonaya aynu xal uga gaadhno dad badan oo turuuf abaareed ay ka muuqato dad badan oo ka soo hayaamay kilinka shanaad oo ay ka mid yihiin gobolka Jarar oon filayo inuu dhagaxbuur iyo deegaanka ka sarreeya uu yahay xoolaha halkaa joogay ee daamkan furnay sugaayay lama soo koobi karo marka sababta kaleftay shalay inaan soo jeediyo fikirka waxay ahayd anigoo soo booqday deegaankaas oo kusoo arkay wacyiga dhabta ee ka jira iyo macluumaadka ka soo baxaya gobollada Bari gaar ahaan halka xaaladda bini'aadami marayso gobolladaas anagoo ku raacaya qodobadii ay soo jeediyeen mudanayaashii iga horreeyey dhammaan oo ah waajibaadina saaran oo ah inaynu dadkiina soo doorteen matalayno markastaba matelno oo si dhaba u matelno oo kolba wacyiga jira aynu la socono waxaan soo jeedin lahaa number one inaynu joogtayno inta abaaruhu jiraan wiikiiba maalin tootan aynu joogtayno oo isxog waraysano oo xog dheeraada raadino oo waxaynu kolba ku kordhinayno iyo wada shaqaynta xukuumadda aynu joogtayno inta abaaraan socdo oo weliba waxaan anigu ku raacin lahaa intaa inuu goluhu yeesho maalin xog waraysi oo aynu iska waraysano ama ka doodno wacyiga guud ee dalka oo maalin halka goluhu saddex isho gudiyadu ka shaqeeyaan maalin aynu aastayno inaynu noqoto maalin la iska waraysto xaaladda guud ee dalka waxaan intaa ku dari lahaa sida Jamaal sheegay gudida abaaraha inaynu yeerno oo aynu waraysano qorshe waxa weeyaala arrinkan waxaa kaloo intaa ku dari lahaa inaynu inagu laftigeenu ka qayb qaadano wixii dhaqaale ah ee nagaga aadan deegaanadeena nin waliba deegaanku ka soo baxay waxayaduna aan qabaa in xukuumaddu gaar ahaan madaxweynuhu uu tago gobolaha gobollada aada u duruufaysan oo isaga laftigiisa u kuurgalo siduu wasaaradaha qaabilsan ugala xisaabtamo sharaf rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina huwiyey oo ama aynu u gudanayno sida ay tahay oo waafaqsan waxii aynu halkan u nimi oo ah in aynu matalno shacabka Soomaaliland ee la soo doortay oo aynu u gudna waajibkeenna si waafaqsan raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu waa kalbunyaan ilmarsuus sida laba issaarsaaran dhisma ah haddii xabad qura laga saaro labankaasi wuu dumaa waxaanu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam mu'minku mu'miniintu waa jir qura ah oo haddii qayb yar oo ka mid ah jirkaa ay xumadi ku dhacdo far matalan habeenkii uu u soo jeedayo jirka intiisa kale waa ogtihiin oo maanta walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku jiraa waqti waxoogaa adag walaaladeen qaar ka mid ahi ay maxaa ku dhahdaayay u baahan yihiin hadalkeenna iyo gacanteenna iyo adinkeenna intaba in aynu u fidinno si aynu ugala qayb qaadanno kulaylka haya iyo xumadda haysa iyo dhibaatada haysa biyo la'aan gaad la'aan ayaa ka jirta dalka
hakala xoog roonaadaan intaas oo dhamira waxa ay ka sugayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa waxaanan ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala inay aamini tirahdaan inuu ilaahay madar khayr qaba inoo shubo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartay laga jabiyo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa uu inagu gallado aamiin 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 aamiin. Waxaa kaloo doonaya inaan intaa ku daro haddi maadaama aynu inagu nahay dadkii matalayay shacabka in aynu kelmo dheer aynu ku nidhaahno hadalkeenna in loo gurmado dadkeenna oo aynu ka noqonno inagu hormood sharci ahaan iyo qaynuun ahaan iyo gacan ahaan iyo fikir ahaan intaba oo aynu noqonno mar walba meel ay ka soo burqanayo khayrku oo uga soo burqanayo dadkii soo doortay ee reer Soomaaliland. waxaan hadalkayga doonayaa ku soo khatibo waxa uu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala watacaawanuu cala albirri wataqwaa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan wa sala allahu calaa sayidina maxamed.